عدو أدرسنتين سفكست أو كود باتيكر أو كشقينا أرجع صدو إن يترادو أنه قبل داس مدلين وحكار كان ضمت هذا معناه هذا ماها إن يسن قبل دباتين معناه هذا ماها إن يسن دولة نمذا كدب دباتين أي حملة حياة كترسن أي أفضلتين أي كحيستين أي جيستين مالها أي كتليان وحرمنا هرتو إن يجرادان أنه ما ندلين ما نأركن وقايب كمية دجالك أي نقول جران كيسك إكران تحليل أديكو ما جوكت وجو يس waayahay inta badan waxyaabaha dadka ku soo dhacaya oo wariba maray maxkamad ay ama garyaqaankood inta badan sheegay oo lagu eedeeyo waxa kamida ama niisa lagu eedeeyo kiiskii Ikraan Tahliil bal waxaad nooga warantaa kiiskii Ikraan Tahliil soo dhacay oo ma sata horto waa kiis muhiim waayo kiiskaas wuxuu ka duwan yahay kiisaskii dhacay ama dhibaatooyinkii hay'adda iyo xubnaheeda laf dhabarka oo hay'adda soo gaaray wuxuu uga duwanaa wuxuu dhacay xilli xasaasiya oo dalku uu ku jiro marxalad aad u adag taasaa kaliftay inuu kiiskaano inuu saameyn badan inuu yeesho ma inay ma aaminsani kama duwano wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee wax bartay iyagoo nool oo caafimaad qaba lixaadkooda uu taam yahay u bareeray inay naftooda iyo maalkooda inay u huraan dalka dadka Soomaaliyeed markaan guud kale marka kiiskaas aniga xilligaas waxaan madax ka ahaa qaybta guud ee Nusxada gobolka Banaadir gabadha Ikraan Tahliil waxay ahayd gabar micno badan ugu fadhiday hay'adda nabadgelyada saameyn badanna ku lahayd hay'adda aniga marka waxaan iga soo gaartay maadaama anaga waxaan ku mashquulsanayn xoriyadihii dalka 26 Juun iyo 1 July waxaan rabaa marka kiiskaas wuxuu aniga soo gaaray maadaama aan madax ka ahaa gobolka in 28 bisha la waayay Ikraan kadibna maadaama anigu aan gobolka joogay taliye hay'adana oo wadanka ka maqnaa in aniga la xil saaray inaan kiiskaas inaan baaritaan maadaama hay'addu ay leedahay xarumo baariseed in gal la furo oo baaritaan la sameeyo baaritaan badan aan sameynay xiriiro badan aan sameynay dadkii aan asxaabta noo ahaa iyo guud ahaan hay'adda iyo laamaha kale dawladda iyo guud ahaan dawladnimada oo dhanba shaqooyin badan aan ka qabanay kadibna waxaa laga furay galbaariseedkiisii oo dhammaystiran waxaanu la wadaagay madaxdii hay'adda xilliga joogtay markii uu dalka ku soo laabtay taliye hay'adda kadibna kiiskan waa la siyaasadeeyay oo la socotaan wadiiqooyinka uu maray waxaanu ka shaqeynaa marka in maxkamadda ciidamadu inay iyadu ay soo farageliso oo ay nagala shaqeyso maadaama annagu aan accesskii iyo aqoontii iyo wadiiqooyinka loo mari karo annagu aan hayno guddi baariseed oo maxkamadda ciidamada iyo hay'adda ayaa waxay isla baareen kiiskaas asigoo dhammaystiran oo wax allaale wixii la sheegayay oo documentary maxkamadda ciidamada way yaalaan hay'adda nabadgelyada way yaalaan wuxuu marka ka duwan yahay kiisaskii kale waa kiis gal leh oo laga garan karo lagana arki karo intii wado oo soo maray marka macnaheeda ma dhameystiri karo yaa dilay marka gabadha yaa dilay xogta anaga aan hayno waxaan ku shaqeynaa waa xogta aan hayno waxa dilay argixisada oo u sababaynayo dagaalkii iyo wadiiqooyinkii naga dhaxeeyay dawladda gaar ahaan hay'adda amniga gaar ahaan hay'adda nabadgelyada iyo argixisada waxaa jira dagaal muuqda iyo dagaal aan muuqan oo naga dhaxeeya marka gabadhaas xogta aan hayno waa inay afduubeen kadibna ay dileen xogta aan hayno anaga sidaas aan sheegayso lana wadaagnay madaxda dawladda gabadha waxaa la leeyahay meesha ay deganeed waa meel nabad sugidda oo aysan al-shabaab iyo tiimkooda soo geli karin ayaa la yiri ma fahamtay marka ayna adag tahay xitaa in laga soo gudbo xaruntana waxaa la yiri iyadoo sii galaysa waa la arkay marka ma halkaas shabaab imaan karta oo kala bixi karta gabadha وما صدق هرتو وحل ليه هي أما اللي شيء هي أما اللي مغلي هرتو حارون كا قبل أي معنتها أنت كلو بين أنا هرتو وحولي بقى وحنو سمينا بارتان لكن ما شيء مرتي يو مال لجوتي أنا أن أغنهي أما أن أغين حبيرتي مجرتو وصح صون هيدا يدقنت
gudaheeda laakiin waxaan gabadhan 26 Juun ayaa u dambeysay waxaana la tabay oo baaritaan la sameeyey oo la isku wareeray oo muddo la shaqeynayay annagu siyaasadeynta iyo bannaanka waxa ka socda ka hor hay-adda waqti badan gelisay gabadhan inay dalka ka baxday inay meel ay laga watay iyo meel ay martay cid og habayraatay oo jirtaa ma jirto kaliya inay gabadhu maqan tahay baaritaan la sameeyey xogta la helana ay heeday inay afduubeen ay u gacan gashay arrimaha al-shabaab lagu yaqaano waxaa ka mid ah in qofka ay dilaanna ay ka run sheegaan qofka aysan dilinna ay dhahaan ma aanaan dilin al-shabaab waxay tiri anugu gabadhaas ma aanaan dilin marka xogtiina ma ku darsanteen in ay al-shabaabba sheegtaba gabadhan annaga shaqo kuma lihin dilkeeda waa maasan tahay horta cadow aad darisan tihiin sifa kasta uu kugu dhibaatay karo uu ka shaqeynaa argixisadu inay tiraahdo annagu gabadhaas ma dilin waxay ka arkeen dantooda micnaheeda maaha inaysan gabadhi dhibaatayn micnaheeda maaha inaysan dowladnimada kadib ay dhibaateeyeen ay xubno hay-adda ka tirsan ay afduubteen ay kaxaysteen ay geysteen meelaha ay ka taliyaan waxaan rabnaa horta inay yidhaahdaan annagu maanan dilin maana arkin waa qayb ka mida dagaalka ay nagula jiraan xaruntu ma leedahay iyo meesha soo ma lahan CCTV camera soo ma lahan oo computer ka shaqeysa waa maasata horta way leedahay iyo say u shaqeyso iyo intii ka qusaysa kiiskaas asagoo dhammaystiran oo documentary oo gal file ah ayuu wuxuu yaalaa cidii rabto inay ogaato maxkamadda ciidamada gacanta ku hayso oo maxkamadda ciidamada qalabka sida taliyaha cusubna uu hayaa marka faahfaahin inaan ka bixiyo marrabo meeshaas lagala xiriiri karaa hooyadii dhashay aabihii dhalay iyo ehelkoodu waa kuwa idaacadaha ka ooyinayay idaacadaha ka qaylinayay cid la hadashay oo maxaa diiday in lala hadlo la qanciyo waalidka iyo ehelka waa maasan tahay horta waalidka iyo ehelku dadka way ka duwan yihiin waayo waa waalid iyo ehel xanuun gaara ayay qabaan oo ummadda Soomaaliyeed ay dareemi karaan waxaan rabaa horta aniga ka yaasiin ahaan xiriir waa la sameeyey bilowga kiiskan ilaa gabadha nolosheeda iyadoo joogto ayaan xiriir fiican aan lahayn hooyada iyo waalidka xiriir aan lahayn in ay maqan tahaba waxay naga soo gaartaa anaga waalidka ma in anagu maanan ogeyn oo anagu aan ku baarlamaan ahayn in la leeyahay meesha inooga timiday waa ehelka meeshaas aan shaqada hawsha ka bilownay annagana waa la xiriirnay intii aan hawshan aan wadnana tilaab kasta ee nagu soo kororto iyo wax waliba oo nagu soo baxo waan la wadaagaynay ehelada balse hadalkooda iyo tiiraanyadooda iyo lama qiimi karo waayo waa waalid oo ii sheegeen laguma qiimi karo inay xun yihiin inaysan yihiin waxaa lagu qiimi karaa kaliya inay yihiin waalid iyo walaal xanuun badan dareemayo arrintaasuna arrin uguba hay ahaaday oo wax hore u dhacay xataa maysan ahayn marka waxaan leenahay xanuunkaas wuuna soo wada qabtay anigana si gaara ayuu ii qabtay sababtoo waxaan ahayn asxaab waxaan ahayn shaqo wadaag mana aaminsani aniga inaanu ii sheegeen ikraan sifa lagu dhibaatay karo oo dowladnimada gudaheeda lagu dhibaatay karo aniga aan ogahay ma jirto waxaan rabaa markaa bulshada aan la wadaago inaysan waxa la sheegayo inaysan waxba ka jirin oo marka laga reebo inay gabadhii in la waayey oo la leeyahay inay xubin ka ahayd xubnaha firfircoon qaabka madaxda nisa ay u wajaheen kiiskaasi macal fahad iyo adigoo markaasi macnaha ragga lagu eedaynay ahaayeen marka aad eegto iyo qaabka uga falceliyeen oo sidii la rabay ma uga falceliseen macnaha hooyada iyo aabbaha waxaa ku fillayd iyo keliya inaad tiraahdaan ood ku qancisaan gabadha meydkeedii xataa in muxuu iyo meeshii laga qabtay iyo inaad ku qancisaan arrimaha noocaas oo kale soo waajib in saaran ma ahayn sax laakiin horta wadiiqo kasta aan u marnay kiiskan waanu la wadaagnay ehelada sidaan ula wadaagayno madaxda qaranka ayagu waxay leeyihiin lama wadaagin ayagu waxay leeyihiin cid nabad sugidda ka tirsan oo gabadha markii la waayey na soo wacday ama aan la hadal horta waxaan rabaa kiisku xilliga uu siyaasadda aaday
oo buuqa iyo sawaxanka u galay waxaan nagula jirtay oo ka qayb ka ah shaqadaas maxkamadda ciidamada qalabka sida marka waa dareemi kartaa kiis guddi heer maxkamadeeda kiis ay qabanayaan lagana riboor garaynayo madaxda qaranka inay lala socodsiin karo meeshuu marayo ii sheegeen ehelada waa sax waa lala wadaagay balse inay ku qancaan aysan ku qanceen haddii ay noqoto kiiskii ikraan tahliil maadaama ay waalidiintooda iyo dadkooda leeyihiin waa ku dacwoonaynaa maxkamad in inta laga furo in muxuu ahay maxkamaddii aad idinkuna ka garbaxdaan ma laga yaaba horta waa mahadsan tahay horta kiiskaasu wuxuu ahaa kiis culayskiisa wata annagu horta cid aniga waxay haysataana ma ogeynba shalana ma ogeyn haddana ma ogeyn marka laga reebo barbagaandada iyo buuqaya sawaxanka waxaan rabnaa horta waxaa laga shaqaynayo haddaanan la fahansanayn dhibaatada ay leedahay anigu waxaan aaminsanahay waxaan ka shaqaynaya waa aqaana dhibaato aniga aan geystay ama dad aniga ilamida ay geysteen oon ogaya haba yaraatee ma jirto waxaan markaan isleeyahay kiiskaas wuxuu ahaa kiis dad si qaldan loo adeegsanayo oo la adeegsanayo maahina kiis qof dhibaatada gabadha u geysatay hadday jirto annaga naftigeena shalana diyaar u ahayn inaanu ii sheegeen inaanu ka hortagno welina annaga yaa diyaar u ah waxaan rabaa marka waa ogeeday in shalay hebelaa dilay hebelaa yeelay meelaysu jirin markii laga shaqeeyey kadib in ay maxkamaddu ciidamadu baaritaan ay samaysay hadday tahay xubnihii laga dacwoonayay hadday tahay hay-addii waxay soo saartay statementii iyo waladan hadda joogtay ma u malaynaya inay ka furi karto kiiska waa mahadsan tahay horta qofku madaxda hadda joogta ayagay u taallaa sidii ay u wajahaan hawl annaga noo taallo aniga waxaan aaminsanahay sidii ay ku habbooneed shaqadii habbooneed inaan ka qabta kiiskaas micnaheeda ma ahan aniga inaan dhibaato geystay ama in aniga dacwo laga qabo aniga waxaan aaminsanahay qof mas-uuliyad haya mas-uuliyaddii uu hayay ina ii sheeg dhibaato loo geystay ayaan ahaa maana qof isagu dhibaato geystay iskumaana arkayn qof hadda dhibaato geysato aan ogahay oo haba yaraatay jirtaana ma jirto waxaan isleeyahay marka cid allaalay ciddii kiiskaas ama caddayn hayso ama xog xoojinayso inay cadaalad inay hesho haysa wuxuu ka furan yahay kiiskaasu feelkiisu dhammaystiran maxkamadda ciidamada qalabka sida wayna furan tahay